aad baa waayahan dambe loo fududaystay mowduuca isaga si aan caadi ahayn iska dhaaf dadweynaha iyo caamada iska dhaaf xataa khaasada iyo dalabatul cilmiga iyo ragga daraasaadka shareecada baranaya ayaan in badani ka fayoobay taswiirka tusaale fududna waxa weeye tusaale aan siiba fogeyn arday diin soo baranaya wuxuu barayaa galayaa jaamaca islaamiga qur'aan iyo sunniya xadiis iyo fiqh iyo tawxiid buu soo baran rabaa meeshan wuxuu ka iibsanayaa shahaado suuqu tagayaa shahaado dugsi sare uu iibsanayaa dugsi hoose ma soo marin oo dugsi dhexe ma soo marin oo dugsi sare ma soo marin shahaado uu iibsanayaa markaasuu wuxuu ku galayaa jaamacad buu ku tagayaa kaana waxa weeye koobiya oo la kabanayo uga fudud aad bay u badanta waxa aad u badan dhalinyarada qaab noocaas oo kale ah samaynaysa doonaysa inay shareeca ku soo barato khaasadii iyo dalabatul cilmigii iyo ummadda dadkeedii xulka ahaa hadday barnaamijka noocaasa banaysanayaan caamadii ka waran geel duqeydiisii durdurisay arankiisii macaad mudaawa dalabadii iyo dadkii cilmiga lahaa hadday saa samaynayaan oo taswiirka noocaasa ay ku kacayaan caamadii maxaad mudaawa ilaa aan astaan u noqonay caalamka meeshii laynagu arka in layna tuhmo inaan wuxuun isdaba marinay wuxuun falsification ah wuxuun taswiir ah inaan wadanno ilaa laynagu tuhmo ama dukumintiga shahaadada taswiir ah ama baasboortka musawar ah ama waraaq dhalashada musawar ah ama wuxuunba si ka ah meesha laynagu arkaba astaan waxay noqotay iyo calaamad la laasimta ceeb weyn waa ceeb weyn caalamka iyo adduunka in lagaaga barto inaad beenaalo tahay oo saaxibu taswiir aad tahay waa ceeb weyn war waxaasi ha laga fogaado oo nolosha run ha lala noolaado oo khalqiga run ha lagula noolaado oo naftaada run kula noolow oo rabbiga run kula noolow tabaaraka wa tacaala taswiirka iyo been abuuradka iyo xaqaa'iqda la gedinayana هل لقفوا أسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه إنه ولي ذلك والقادر عليه صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة